قار كميدا جاريادا سومالي دا يكودا قان مغالا دا لندن ايا كاها اللي دي با توين دوانا هان كتشري ديگان نا هوستاقا دولة ديگان كا سومالي دا إثيوبيا وريين أحمد عويل جامع ايا وركن مغالا دا لندن نوغو دياريين waxa ay sidoo kale naadu ballaaran wax garadka qoyaanka siyaasinta iyo madaxda qabeedka iyo waliba qaybaha kale ee bulshada magaalada London iyagoo ka soo jeeday dowladdeenka Soomaalida gaar ahaan beelaha isaga waxa kulanka si weyn loo cambaareeyay xasuuqi ka dhacay maalintii Isniinta ee bisha Ramadaan ay kooda tuulada loo yaqaan jamac dubad ee ka tirsan deegaanka Gaashaamo halkaas oo ciidamada milishada loo yaqaan Libliska ay ku xasuuqeen dad aad u fara badan sigaastaba haatee tan intii la sameeyay ciidamada milishada Libliska loo yaqaan iyo waliba ay hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay waxa mooda inay si gaar ah loo beegsan iyo beelo kamid oo kuwa deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida waxa runtii arinta halka ka dhacdayna arin qarsoon maaha waa arin caalamku maanta la wargaysiin doono lana gaarsiiyay runtii waxaan uga gudbi doonaa insha Allah in waayeelka iyo odayaasha oo cabiraya dareenkooda murugada leh ay kaga xiniin oo maradooxa iyo xasuuqa ku soo noqonaya deegaanadaas waxay ambaareynayaan xasuuqi ka dhacay ee geysteen ciidamada iyo booliisku waxaan halkan aan leenahay waa in dhacdada la baaraa iyo xasuuqa dhacdooyinka oo soo noqday waxaana ka mas'uul ah dhacdooyinkan maamulka jigjiga كتيرا اكيلك سناد مامولا وحانا مامولا محمود عبدي عمر وحانو لينا هاي بعددا وحانو قد بنينا عالمك دولة دا ايتوبيا مدح دا كي هاي ديسالين رزيال وسارة ديسالين وان اوحبنا انا وحنا لكوسمي حسوق حسوق نبا ايا لكوسمي وحانو دون ان عارنكا ديسالين دي اعطهاي يدولة ديسا ان عارنكا كل كشناد نجيمي عبد محمد عمر نجلي من الحلقة قبته تتكال قال أبو عصوك كان عدوبا ما تضوح على الأركشرين أنا ما ضل صور ما تكرتوا إلى دولة أتوا بيحكي قبته هدو كقبوا وعيه تي ما ضل ما هو ما ضل ما ضل وعيك تي ما ضل ما ضل لقد دحدونا يا جل ولا دحدونا أنا ولا دحدونا لكن وحلاه إنه بتقول هذا هالقول حق هذا هالواقع ودولته حق قبته كان waxaan tacsi uga dirayaa tiraanyo leh dadkii lagu xasuuqay aan gobolka Gaashaamo gaar ahaan tuulada Jaamac Dubad dadkaas oo maata ahayd oo waxa la waxay geysteen aan jirin oo ciidamadii dawladda federaalka aan dawladdii ciidamada new police-ku ee amnigooda ilaalinayay dadkaas ay xasuuqeen waxaan leeyahay dadkii dhintay ilaahay jannada firdusaha ka waraabiyo dadkaas waxa gumaaday dad askara oo la yiraahdo liyu buliis oo dadka ku gumaaday hub ay dowladda federaalku ay leedahay haddii wax la dilo raggaaba la dili jiray islaamo dadka laynaya ee hubaysan ee waa magacba weeye waa wax weeye kilalka shanaad Soomaalida waxa la yiri ismaamula Cabdi Maxamed Cumar baa madax ka noqday Cabdi Maxamed Cumar sagaalka qoomiyadooda federaalka Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar ceeb buu soo jiray Soomaalida waxayna arrintu ka bilaabantay sida warku nagu soo gaaray laba gaadhi oo gaadhi yahay ambalaasti degmada iyo gaadhi nin shicib wato oo isku dhacay dabadeedna markii halkii askartii timi ay gaadhi kala qabsadeen oo nin shicib wato dabadeedna inanka gaadhigii ay ku qabsadeen ee kale ay maaragtay rabshadi ka bilaabantay in badan bay socotay dilka iyo gumaadka loogu bariyeeyo loogu talagalay in dalka lagaga saaro dadka isaaq ee ku degan deegaanka Itoobiya kuwa tagaya maaha kuwa mid iyo laba ku baxaya maaha kuwa maanta u bareeraya oo dalkooda iyo dadkooda iyo xuquuqdooda ku ilaashanaya awood iyo af waxa ay leeyihiin weey ninkayga arkaysan Gaashaamo wallahi ku dhashay intaana Gaashaamo Itoobiya way joogtay intaa way nala joogtay waxaan u geysanay iyo waxaan u geysatay waran ma jirto Itoobiya kilalka inta laga dhigay Soomaali Soomaalida laga dhigay ismaamulka Soomaalida dhibaato badan baan u geystay
waxaa runtii caawaanu isugu nimid dadkan kala duwan ee halkan isugu yimid xasuuq taabtay dadka qulubtooda oo aan indhaha aadamuhu waqtiyadan arag marka laga reebo xasuuqii ka dhacay shatiila iyo sabra ama kii ka dhacay xerihii la odhan jiray sabra shatiila kaas oo kalaa runtii ahaa aad buu qulubta dadka aadamaha u taabtay sawiradii meeshaasi dunida loo gudbiyey xasuuqa halkaa ka dhacay ingiriiska waa ogtihiin waxa lagu yidhaahaa de genocide sweto t south africa ka dhacdoo kale waa mid ka xun waxaana ka yaala international lawga sharciga ka yaala dawada ogsoontihiin cidda lagu qaadayaa waxa weeye cidda halkaa maamulka iyadu ka mas-uulka ahayd ee la wada cambaareeyey axmed cabdi ismaaciil carlson t v london